shirkadda Shan Factory ee soo saarta marmarka dalka oo qayb ka ah shirkaddii ka qayb galay carwada 8-aad ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa maanta macaamiisheeda ku bogaadisay sidii wanaagsanayd ay uga qayb qaateen intii ay socotay carwada 8-aad. Cabdikariin Cabdillaahi Xuseen, madaxa suuqeynta shirkadda marmarka ee Shan, ayaa halkaas uga mahadceliyay macaamiishooda. Anoo ah Cabdikariin Cabdillaahi Xuseen, madaxa suuqeynta warshadda marmarka dalka ee Shan Factory. Maanta oo ay bisha 15-kii December 2018 oo ah maalinta ay soo xigmaysay carwada 8-aad ee ka qabsoomaysay Hotel Bullet, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan macaamiishii noogu timi carwada gudaheeda iyo xafiisadan ku leenahay gobollada iyo degmooyinka dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qaabkii wanaagsanaa ay uga faa'iidaysteen chaanaskii iyo qiimo dhimistii aan u samaynay 120 kaay. Waan uga mahadcelinaa dhammaan macaamiisheeda. Annagoo og baahidaas, waxaanu u samaynaynaa haddii Ilaahay dhaa maanta xiisahay u qabeen macaamiisheedu in discountku u sii socdo, waxaan u samaynaynaa macaamiisheeda inaan ugu darnay discountkii Shan Factory ee 120 ay ugu baaqday macaamiisheeda, inaanu ku ekaanin muddada carwada oo aan ugu dari doono muddo 10 cishaa oo ka bilaabmaysa maalinta carwada xidhanto kadib, inaan macaamiisheeda ugu bishaareynay inay qiimo dhimistii ka heli karaan xafiisadeeda Shan Factory gobollada iyo degmooyinka meel walba ay ku yaallaanba, inay qiimo dhimistii 120 sii socon doonto muddo 10 cishaa oo ay ka heli karaan dhammaan macaamiisheeda, iyadoo aanu laba qaab shirkadaha dhismaha sidoodii uga heli karaan macaamiisha kale ee gurigooda marmar ool. Iyaga waxaan u diyaarinay package gooniya oo ah full package installation-kii marmarkii EDC-kii wax walba iyagoo dhammaystirano oo shaqadii oo dhan gurigooda aan ugu qabanayno, iyaguna waxay kala soo xiri karaan xafiisyada Shan Factory ee ku kala yaalla gobollada iyo degmooyinka dalka.